بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما أنت أو تاريخ ذيكو بيغان تهي سيديد جون سنة دلابدكم لبي لواتن وحن روائنا واربحين إذن كسي ورخد كسو بحضي حفيز كمدا حوينها دولة قولاتكو كونفور قلبة الصوماليا مدن عبد العزيز حسن محمد لفدقرين ورقدم أو أخرى سيدة محمد حوين عبد العزيز ما أنت حلقة كقاذي قدوميها قولك بكول إيو سيدو كلكو حيانك أمنيك إسياسة قولك بكول ayagoo la magacaabay xubno kale sidoo kale madaxweynaha ayaa maamul cusub u magacaabay maamulka gobolka Bay xeer madaxweyne Eber 9 taariikhdu ay ku beegan tahay 9ka Juun sanadka 2022 kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa koowaad markuu dhageystay talso jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose ee dibuushiinta ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si waafaqsan sharciga la raateen qodobka 28aad farqadiisa koowaad markuu tixgeliyay aqoonta iyo aragnimada mudanaha jago soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 8da Juun sanadka 2022 wuxuu madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Abdigareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane Cabdi Fataax Maxamed Ibrahim inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu sii xumo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Abdigareen oo la soo xay dhanka kale haddii aad la wadaago warbixin ku aadan ayagana magacaabada xilka qaadis lagu sameeyay maamulka gobolka Bakool waxa ugu horeen xilka laga qaaday gudoomiyaha gobolka Bakool iyo ku xigeenkiisa amniga iyo siyaasada gobolka ujeedada magacaabid gudoomiyaha gobolka Bakool xeer madaxweyne Eber 8 taariikhdu ay ku beegan tahay 8da Juun sanadka 2022 kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka Bakool ee ku xigeenkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa koowaad markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dibuushiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan sharciga la ra 10 qodobka 48aad farqadiisa koowaad markuu tixgeliyay aqoonta way aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta taariikhdu ku beegan tahay 8da Juun sanadka 2022 wuxuu madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdigareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay maamulka gobolka Bakool oo uu horey gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa loo magacaabay mudane Maxamed Abdi Maxamed Tool ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool sidoo kale mudane Cabdullaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa loo magacaabay gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Bakool xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doonto markuu sii xumo madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdigareen uuna sii xay u bilaabay toofiq wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa